gabdhahan jirkoda ay ka ganacsadaan waxay degan yihiin Bombay waxay ka soo qayb galeen bandhigii Edinburgh si sheekadooda loo maqlo Sandia waa 22 sano jir growing up in our own community was in aan ku barbaaray bulshadan dhexdeeda waa arin wanaagsanayd sababtoo ah dadka jirkooda ka ganacsada waa sida hooyooyinkooda ku wada dhaqma balse xaaladii ayaa isbedeshay markii Sandia ay gashay school I was abused for many years again and again. sanado badan ayaa lagu xadgudbayay waxaana la kufsaday aniga oo 10 sano jira waxa lagu faqooqay midabkayga sababtoo ah waan madoobahay gabar madow oo ka soo jeeda Bombay haddana ay waalidkeeda ay jirkooda ka ganacsadaan ayaan ahay anigu gabdhahan oo dhan waa ay ka tageen Bombay waxayna hadda ku wada nool yihiin hal meel Rani waa 16 sano jir I was 11 years old when my father died. waxaan jiray 11 sano markii uu aabahay dhintay waxaana ka caraysnaa hooyaday xilligii uu dhimanayay sababtoo ah aabahay ayaa dhintay subaxii isla habeenkaasna waxay guriga keentay nin cusub oo ay tiri waa adeerka labadii sano ugu dambeysay adeerkan waxa uu garaaci jiray hooyaday maalin walba gabdhahan wixii ay soo mareen ayay ku soo bandhigeen tiyaatarkan haddii aan ku kori lahayn oo laygu soo barbaarin lahayn Bombay halkan ma joogi lahayn xilligan waxa hadda dhacaya waxa soo buuxaa nolosheedii hore barnaamijkan waxa uu fasiraad ka bixinayaa guushoodii iyo guuldaradoodii ay la kulmeen intii ay noolaayeen hablahani soo bandhigay bandhigan cajiibka ahaa Do you know what makes me successful? ma ogtahay sida aan guusha ku gaaray xaqiiqada ayaa ah in aan iska iloobay xanaaq badan haddii aan soo eego adeerkay iyo hooyadayna waxaan hadda ogaaday in sidoo kale bini'aadam ay yihiin ayna isku dayayaan wax walba oo garaankoodahi waxayna lahaayeen xad waalidnimo waxaan bartay in wax ugu wanaagsan ay tahay in dadka kale aad cafiso qof walba oo dunidani jooga wax badan ayuu la hardamayaa balse waxaa jira rajo tacadiyada aan la kulmay igama horsaagi karaan waxa aan samaynayo muuqaalkan cajiibka ah waxaa soo bandhigay laanta afka Soomaaliga ee BBC waxayna ku soo bandhigayeen dhacdooyin xaqiiqo ah oo ay sameeyeen hablahani Apdulweli Maxamuud Gool FM Muqdisho